السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مروين يوم مدن أيال حبين وناكسين وعاد كسول واتان وركي جهبين كان عاوا قضبضا وركا عاوغو ميم سمعا كميدا مدحونها جمهورية دايا قابلي وزيرد كاشاندق تليانيقا وركا عالم كان هكا دايا لقلية دولماتك هودا تريبولي انتاسي وعايا هاي قضبضي وركا اووينا هاتن سجيودا بسم الله الرحمن الرحيم مدحوينها جمهورية مدن اسماعيل عمر جيلي ايا ما تقصر مدحتوية كقابلي وزيرة غاشانديق دلك تليانيقا اليزابيتا ترونتا وهينا كبدا شاكستين مدحوين جيلي وزيرة دفاع تليانيقو علاقات كدين عا غاشانديق كده جبوتي تليانيقا يدورك تليانيقو كقادنا يوتوبر سينتا وحيها دفاع دلك كلان كاسي وحا اجوغي أبن دولها إذا ماذا تليانيقا سليقوغو يهي جبوتي يو ماذا دبلوماسية جبوتي محمود علي يوسفي وزيركا غاشانيقا قابل سنحريركا بارلمانكا علي حسن بهدون وحانا وحايد ميد أي بوقشو أي كوي ماتي جبوتي وزيردا دفاع دالكا تليانيقو تاسي وقايبكا هولاها كالدواني تليانيقو وكاقبتو جبوتي kolkii uu kulankaasi dhamaaday waxa warbaahinta wareysi siisay wasiirada gaashaandhigga talyaaniga Elisa Beta Tronta oo ka warbixisay kulanka ay la yeelatay madaxweyne Geli rodo daahir ayaynu sheegtay dalkii kulanka aan la yeeshay madaxweynaha jamhuuriyadda waa mid sii xoojinaysa xiriirka iskaashiga u dhexeeya Djibouti iyo talyaaniga taasii oo sii xoojinaysa saldhigga uu talyaanigu ku leeyahay Djibouti gaar ahaan xagga gaashaandhigga waxaan ku talajirnaa in aan xarun ka dhisno xeradaasi xaruntaasi waxaa lagu tababari doonaa dhalinta mustaqbalka si loo xoojiyo ammaanka dalka haddii ay noqoto rayd iyo militariba ugu dambeyntii waxaan tidhi waxaan ku laami doonaa dalkaygii anoo garowsan in xiriirka u dhexeeya Djibouti iyo Talyaaniga uu yahay mid heer sare ah geestiisa waxaan wareysi la yeelnay wasiirka gaashaandhigga qaabilsan xiriirka baarlamaanka علي حسن بهدون وجبجوج وكلن كده حمرين مدحونها دلك يوزير دك عشان نج تليانيج وحنو وزير علي حسن بهدون إن تليانيج ويهي دل إسق وجبوتي كعوية قيبك للدول سيدو كرنا أصل سوق هذا مدحونها الجمهورية ده يوزير دك عشان نج تليانيج سيدي توبرو جوكتا وحيها كل الدول يدين على دفاع دلك تليانيج وقف دين لها وحصي إن إسكاشي وكده هيو قيبها غاشانديقا هي جبوتي يو تليانيقا قدوميها بارلمان كدالك مدني محمد علي حمد ايام مقالادة دوحة دالك قطر وها وكي قيب قادنا يا شروينها بقوليها فرتنات بارلمان كعالم كوحانو انتي اقصقنا مقالادة سي دوحة دالك قطر way heshiis kala saxeydeen xogeyaha guud ee midowga baarlamaanka caalamka maqtaan jinkoonka waxaana heshiiskaasi ku saabsanaa sidii loo xojin lahaa dhawaaqsa xuquuqda insaanka iyo xeerarka bulsho dhaqaale iyo dhaqankaba wararka kale ee dalka ugu muhiimsan maanta waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Xasan Cumar Maxamed ayaa maanta gudoomiyey munaasabad lagu soo gabagabeenayay toobaro u socday cutubyo ka tirsan booliska Soomaaliya oo tan iyo bishii Janvier sanadkan 2019 uga socday akadeemiga booliska ee Idris Farax Abane munaasabad ballaaran ayaa ka qabsomtay akadeemigaasi booliska ee Idris Farax Abane taas oo qayb ka ahayd toobro loo soo gabagabeeyay cutubyo booliska Soomaaliya waxa uu joogay munaasabadaasi ballaaran masuuliyiin fara badan sida wasiirka garsoorka Muumin Axmed Sheekh wasiirka gaashaandhigga Cali Xasan Bahdoon wasiirada gaashaandhigga Talyaaniga Isabeta Tranta agaasimaha guud ee ciidamada booliska qaran Colonel Cabdullaahi Cabdi Faarax taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Jeneraal Bashiir Cabdi Maxamed iyo madaxa amniga qaranka Xasan Saciid Khayre waxaana munaasabadaasi ay ahayd mid iyadu loo soo gabagabeeyay booliskaasi Soomaaliya waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka soo qayb qaatay masuuliyiin badan oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee difaaca dalka waxaa hadaba ay ahayd mid ciidamada talyaanigu ay toobaro ugu fidinayeen muddo saddex bilood akadeemiga booliska ee Idris Farax Abane cutubyo boolis ah Jeneraal Bashiir Cabdi ayaa halkaasi ka hadlay labada dal ee talyaaniga iyo Djibouti ee muddada gacantiisa ku hayay waa hubay inay toobar ku bixiyeen waqti iyo dadaal dheeri ah xeradan idinku leeliyeen sidii ugu habboonayd waxaan aad ugu faraxsanahay in difaacadeena loo soo jeediyey ammaan aad ku mutaysateen
degdegayn discipline iyo wanaag iyo dadaal aad ku dhameysateen jadwalkiina waxbarashada waqtiga loogu talagalay. هذا مناسبة داسي لجوسو جبا جبنيه تبردا عطبيه دا عندما دا بوليس كاسوماليات وها هذا الكسو جديا جاسمها جودي عندما دا بوليس كقرن كل العبد الله عبد فارح والشجعي إن عندما دا بوليس كقرن كا دلكو عيدنا على لوجستيكا كعوينية سيد تبر كاسي هابك أجو ونعكسن أجو قب سماه سيد أكرنا إن تبر جوكتا لاف ديو عطبيه كترسن بوليس كاسوماليا وها كله أو كل العبد الله عبدي وما هذا نقي عندما دا تليانة جا هاي كده هيان شيس أمبا إسكاشي وهانا أولي كل العبد الله عبد الساتني. أنا كان سكوني مني. مالك لو السبوتينو إنكو أها أيضا شري مني ما ترى ديارو إن أوصل دي بقول نقدان. وعقلو نده هاي إنتي نبضني. أوصل إن غروسو هاي سن. إيه كليني ديارني. واحد بدن ناتي سن. gula badan aad ka dhalisan imkana waxaan ni rajayn waxaan noqon doontiin inuu intii ka sii aqoon badan leedinu intii ka sii fiican tahay u soo nastay diyaarna waa inaan hawsha diwaan baqadin gula ka kantiin waxaan ni rajayn ilaahay ilaahay li gargaaro hawlaha leenay badan inaan noqotiin kuwi ku guuleysta dalkooga nabad ku soo celiya umadoodana ka badbaadiya مسيبة بابس كوابسيتي وعن لي هاي أنا كده وعن نجوا واتين ولا اللي قرب سوا ديارو هذه جرن اللي قرقارو وعكران كوني قام كرنا نلقب وعكلو قبطة سي كهذا الشيء وزير الدا قاشان لغا تليانيغا إزا بيتا ترونتا وهذا الكيجي ينوسو ترجمتي فضم صلاة ما تفرحت إيه أه كقب قلك قب قب ذا عدد كوب إيه توبنات إيه توبر كلاجو تلاجلا إذا مدى بوليس كصوماليا إيه قوة جفوتي وحنوكسون هاي إذا مدى كاريبيني إيه دل كتريانيجا أي إيه توبر رشوك تعيو فديان لبدا سي إذا إيه صوماليا إيه جفوتي تاني سنة كي لبدا يكون يصدح إيه توبن كي إذا مدى تريانيجا أي إيه مر والبا لجرب شو كتوبرو هير سرعة waxaan jamhuuriyadda Djibouti ay ku amaanantahay xasilinta yaadkeenta nabadda ee degmada iyadoo caalamka intiisa kale laga qiray in jamhuuriyadda Djibouti ay sii xoojiso adkeysana midnimada qaranka iyo nabadda geeskani Afrika waxaan halkan aan uga mahadcelinayaa soo dhaweynta diiran ee aan kala kulmay xukuumadda iyo madaxa sare ee dalka sidoo kale waxa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Hassan Umar Maxamed Khadir Abdullahi ayaa inoo soo eegay hadalkiisii plaisir un grand plaisir pour moi d'assister à cette cérémonie de clôture de fin de stage farxad gaar ah ayay tahay in maanta idin kala qayb galo munaasabadan aan ku soo gabagabeynayno tababarkan ciidanka Soomaaliya oo ah adadkii 12aad waxa tababarkani uu ka socday kulliyadda tababarka ee Idris Faarax Abane ee dalka 12kii Janvier 2019 ilaa iyo 8da Abriil 2019 waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo wasiirada gaashaandhiga Talyaaniga iyo waftiga ballaaran ee Soomaaliyeed ee ku sharfay joogitaankooda munaasabadan qiimaha badan waxaan jeclahay inaan halkan uga hambalyeeyo tababarayaasha ciidanka Talyaaniga oo meel fog uga yimid tababarsiinta saaxiibadooda Soomaaliyeed si ay u siiyaan tababar ciidan oo dhinac walba haday noqoto adkeynta nabadgelyada iyo taktikada kordhaga wax waliba oo wiiqi kara nabada waxaan hubaa sida xaqada inta barkan idin suura galinayo inaad heshaan aqoon iyo xirfad idin ku filan oo aad kaga qayb gashaan adkeynta nabadgelyada iyo horumarka amni ee Soomaaliya waxaan ku niyad samahay in aad sii xoojisaan dadaalka wadareed ee ku aadan nabadaynta iyo wax ka qabashada aafada Al-Shabaab ee argagixisada ah iyo amni xumada ay badeen dalka Soomaaliyeed ugu dambeyn waxaa akadeemiga Idris Faarax Abane ee booliska Djibouti ee toobiyada booliska Soomaaliyeed ee toobaradu u soo dhamaaday ku soo bandhigeen dhowrtusyo ka turjumaya xirfadaha iyo toobarada ay qaateen muddadii ay ku jireen toobarkaasi oo ahayd 3 bilood waxaana ay ahayd dhowrtusyoga ay soo bandhigeen iyo xirfadaha ay kasbadeen sida looga hortago kolka ay dhacaan qulqulatooyin iyo xasilinta amanka qaar ka madaxda Soomaaliya waxaa xusid mudan in dhalatuskaasi u ahaa mid ka turjumay aqoonta iyo xirfadda ay barteen booliska Soomaaliyeed muddadii ay ugu jireen toobarka akadeemiga Idris Faarax Abane.
xafiiska amriga duqa caasimada ayaa saaka degmada Bulcawsta ka dhaqaajiyay hawlaha xarun qaabilsan aan doonta waxyaabo fara badan sida goob lagu ciyaaro basketka goob lagu nasto iyo qaybo ay ku ciyaaraan ubadka iyo goob buulka in lagu ciyaaro lagu talagalay iyada oo goobtaasi ku fadhida dhul dhan 5000 oo hektar waxaana maal gelisay xukuumadda Talyaaniga waxaana munaasabadaasi ay saaka ka qabsamtay sabadka xeeradii hore kubada cagta ee state municipal waxaana u joogay dhaqaajinta hawshaasi wasiirka arimaha gudaha Xasan Umar Maxamed iyo wasiirada gaashaandhigga ee Talyaaniga oo lagu soo marti qaaday Isabeta Tranta iyo qaar kamid ah xubnaha xukuumadda kuwa baarlamaanka iyo gudoomiyaha degmada Bulcawsta waxaana munaasabadaasi gudoomisay duqa caasimada Djibouti Marwo Fatuma Awali Cismaan waxa uu sid mudan in Talyaanigu ka qayb qaato dhismaha goobo muhiim ah oo dalkeena ah munaasibadaasi ayaa hadaba waxa khudbado bal ayaa laga soo kala jeediyay waxaana hortaba ka hadlay gudoomiyaha degmada Bulcawsta iyo bandulaha ciidamada Talyaaniga ee saldhigoogu yahay Djibouti Fadma Salax ayaa hadaladoodii noo soo eegtay gudoomiyaha degmada Bulcaws isagu halkaasi khudbad ka jeediyay ayaa waxa uu yiri waxay maanta ii tahay talaabo wanaagsan oo aanu qaadnay waxaana arintani ay tahay mid aanu ka dhaqaajinay goob loogu tala galay inay ku ciyaaraan caruurta oo tamashleyn ah waana barnaamijkii u horeeyay Djibouti laga hirgasho waxana taasi aan uga mahadcelinaynaa maayarka magaalada madaxda iyo ciidanka Talyaaniga geesiisa taliyaha ciidanka Talyaaniga ee ku sugan Djibouti ayaa isna sheegay in maanta ay u tahay farxad gaar ah waayo waxa uu yiri waa maalin muhiim ah dhowr bilood ka hor arrintani waxay ahayd mid riya ah balse maanta way dhawowday halkani waxa laga hirgashay goob loogu tala galay caruurta iyo dhalinta intaba waana goob leh dhir cagaaran oo qayb ka ah bilicda magaalada madaxda waxana taasi hirgelisay aragtida wanaagsan ee maayarka magaalada madaxda oo aan aad ugu mahadcelinayno waa kale goobtaasi ka hadashay wasiirada gaashaandhigga ee Talyaaniga marka le Fadma Salax ayaa ino soo eegtay hadalkiigi waxa farxad ii ah ka qayb galka munaasabadani waa dhaqaajinta mashruuca aan si wada jir ay uga shaqeeyeen ciidamada dalka Talyaaniga iyo xafiiska meerig waxana aan ugu tala galay in ay caruurta iyo waalidooduba ka faa'iideysan waana codsi ka yimid maayarka magaalada madaxda waxaan arintani ay kala kaashatay ciidamada Talyaaniga oo ay garab ku siiyay waxaan garowsanahay in barnaamijyadan ay yihiin kuwa sii xoojinaya xiriirka iyo iskaashiga wanaagsan ee kala dhexeeya labada dal Talyaaniguna waxa uu hore u garab u siiyay Jamhuuriyadda Djibouti dhismaha dhaqtarka iyo wado iyo waliba waxyaabo aad u muhiim ah oo xagga taakuleynta iyo garabsiinta Jamhuuriyadda Djibouti waan ku tala jirno in aanu sii xoojino gabagabadii munaasabadaasi waxa aan wareysi la yeelanay duqa caasimada Djibouti Marwo Fatuma Awali Cismaan oo ka warantay ahamiyadda xaruntan iyo in doonto waxaan ay tirsatay waxaan horta aad baan u faraxsanahay waayo halkan waxa ka dhacday xaflad aad iyo aad u qiimo leh xafladaas oo ku saleysnayd dhagax dhiga erdogan amba parka ubadku ay ku ciyaari doonaan ubadka yar yaan ugu tala galnay inay halkan maad aragtay ciyaaro kala jaajada ay ka helaan ay ku ciyaaraan si bilaashana loogu ciyaari doono halkan waxa maanta xafladaana gala soo qayb galo kale wasiirada defenska amba wadanka Talyaaniga oo iyadu nagu sharaftay inay xafladan maantana la maamuuso waxa weeyaan mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda fara badan ee xafiiska meerigu uu rabo inuu 5 sannadood ka qabto caasimadda weliba waxa weeyaan waa plan d'actionka sanadkan ayuu ku jiraa projetgan parka ubadka rana nagu talagalnay projeega noortu wuxuu ku fadhiyaa dhul 5000 oo meter kare
waxa laga sameyn doonaa ambu ku kooban yahay mashruucan laba teeran oo ay ku ciyaarayaan dhalinyaradu oo teeran noqon doona oo meemto amba lagu ciyaari karo kubadii cagta iyo basketkiiba futboolkii iyo basketkii waxa kale oo jira erdujeegi amba ubadku halkii ku ciyaaro ubad career erdujeegi ba soo raaci doona waxa kale oo parkigan dadku ay ka heli karaan doonaan oo kale petongi amba dadka xiiseeya buulka ayaguna ku ciyaari doona halkan insha Allah ta'ala walaay waxa kale oo ku cusub isboonaan doona barnaamijkan amba projectgan espace vert wax la yiraahdo amba akhtarka dhulka oo lagu beeri doono geedo fara badan dowladda talyaanigu ayna hayn mashruuci u horeeyay Djibouti u maalgeliyaan laakiin ay taasi horta ka turjubayso xiriirka qadiimiga iyo walaaltinimada ku dhahan ee labada dal ka dhexeeya jamhuuriyadda Djibouti iyo waddanka talyaaniga waxaad ogsoon tihiin pongi amba kaabada talyaaniga nikabada talyaanigu dhisan dhaqtarka talyaaniga isagana ambaymka magaciisa leeyahay sheekho waxa kale oo kamid ah Rude Venice maantana waxay noqon doontaa mashruuci afraad ee noo hirgelin doonaan dawladda talyaanigu oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno taasina waxay ka turjubaysaa siyaasadda cad ee madaxweynaha dalka Alxaaji Ismaaciil Margeelle oo dalkeena ku hoggaaminayo maantana waxaan jeclaysan lahaa inaan madaxweynaha aniga ka faa'iideysano fursadan aan ka yiraahdo dadna madaxweynay hambalyo hambalyo maanta waxa weeyaan maalin taariikhiya waa 9kii Abriil waxaan jeclaysanaynaa inaan ku soo marino hawada salaan shicibka reer Djibouti hadii aan ku sii socono wararka kale ee dalka uun xogeeyay dowladda ka dhalinta ee ciyaaraha Xasan Maxamed Kaamil ayaa maalintii shalay heshiis la saxiixday wakiilka UNICEF u fadhida Djibouti Janubu Mahondi Fadma Salaah ayaa faalada warkaasi noo hayso Okay dowladad ka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Xasan Maxamed Kaamil iyo wakiilka UNICEF ayaa maanta qalinka ku duugay heshiis wax ku ool ah oo sii xoojinaya wada shaqeynta kala dhaxaysa labada hay'adood heshiiskani waa mid dib u cusboonaysiin iyo wada shaqeyntaasi iyo xiriirka wanaagsan ee u dhaxeeya xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha iyo hay'adda UNICEF Maryaalkaasi ka hadashay wakiilka UNICEF Janabu Mahondi waxay tiri waxa farxad ii ah in aan maanta mar kale aan dib u cusboonaysiino wada shaqeynta inaga dhaxaysa anaga oo UNICEF iyo xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha waxay taasina inoo suuri gelinaysaa xoojinta wada shaqeyntaasi buuxda gaar ahaan xarumaha horumarka bulsho ee sideeseeda laga hirgashay waxaan ka dareenay in birihii u dambeeyay dhalin fara badani ay si aad ay ugu yimaadaan ay u gaaraan sideeseeyada gaar ahaan gabdho waxana aan ku tala jirnaa in barnaamijta aan ka wadno sideeseeyada aanu sii xoojino si ay dhalin intaasi ka badani uga soo qayb qaataan oo uga faa'iideystaan waxyaabaha ay ka baranayaan sideeseeyada waa sidoo kale halkaasi ka hadlay xogeyaha dowladda ka dhalinta ee ciyaaraha Xasan Maxamed Kaamil Khadir Cabdullaahi ayaa inoo soo eegay hadaladiisa 65% de la population c'est la jeunesse boqolkiiba shan iyo lixdan bulshadu waa dhalinyaro haddaba cududani nool waa halbowlaha dhaqaale waana sababta ay u mudan tahay in la maalgeliyo waana mustaqbalka dalka qaarada iyo dunidaba waana sababta aan u doonaynay weeri in dhalinta aynu ka qayb gelino horumarka iyada oo si dhab ah uga dhex muuqda kuwaasi oo geeska la wajahaya caqabadaha jira UNICEF waxay naga taageertay weeri inaan dib u cusboonaysiin ku sameyno xarumaha horumar bulshada dalka waxay naga caawiyeen weeri qalab muhiim ah oo suurageliya xaqiijinta ujeedooyin farabadan oo horumar oo ka jawaabaya rabitaanka dhalinteena dhalinta maanta ma aha kuwii kal hore balse waxay ka fikirayaan kuwani habkii u xoojin lahaayeen horumarkooga annagu waxay naga go'an inaynu taageerno jahino uga jawaabno dalabkooga horumar ayuu yidhi xogeyaha dowladeedka dhalinta iyo ciyaaruhu qodobka ugu dambeeya warka caawana waxa uu yahay kulan ay isugu yimaadeen qalleyda Canfar Pen ayaa waxa ay soo doorteen gudoomiye cusub waxaana ay u doorteen Alwaan Burhaan oo isagu noqonaya gudoomiyaha Canfar Pen ama qalinleyda Canfar Pen Alwaan Burhaan ayaa ah nin ku fiican dhinaca dhaqanka ahna curiye ama abwaan waxaana waqti haadirkan uu yahay la taliyaha farsamo ee wasiirka dhaqanka waxaana u joogay munaasabadaasi loogu doortay Alwaan Burhaan inuu noqdo gudoomiyaha Canfar Pen fanaaniin waaweyn oo ka mid yahay Axmed Daabeli iyo Kamal
انت صدقنا قوي منا وركا دلكا وركا عالم كسيان قط بضبا وركا كسر شجني وها وركا أقومي همسن دنا عاد دمدو وياهي إن هكذا الجلية دولمات كي ديارضها غرانكا كوي على عاصمة دا تريبولي دلكا ليبيا غرانكا سي كوي على عاصمة دا تريبولي دلكا ليبيا أيها غرانكا كلية ديارضة شقية كوي على عاصمة دا تريبولي دلكا ليبيا وها دبلا شجية إن مالتي شلي أي دقين أي gistin kooxaha iyo ku gooni u goosadka ee ka dagaalama dalkaasi Liibiya ee loo yaqaan ANL waxana la sheegaya in kooxahaasi oo iyoku mudtaay hawlgalada ka wadaan dalkaasi Liibiya sababay barakaca in ka badan 3400 oo qof ay hadaba maalintii shalay ay duqeyn ay u geysteen garoonkaasi kaliya diyaaradaha ee ku yaala caasimadda Tripoli waxa xusid mudan in afayeen u hadlay kooxdaasi ANL oo sheegay in ay beegsanayeen diyaarad military oo noocigu yahay MiG-23 oo ciidamada qalabka sida ee dalka Liibiya ay leeyihiin balse taasi waxa ay keentay in hakad la gasho dhamaan duulimaadka raidka ee caasimadda Tripoli ee geestiisa afayeen u hadlay qaramada midoobay ama ergeega gaarka ee qaramada midoobay ay u xil saartay arrimaha dalka Liibiya Hassan Salami waxa uu sheegay in uu weerarkani cambaareynayo taas oo sheegay in ay mamnuuc ka tahay goobaha raidka in duqeymo loo geeyo garoonka diyaaraduhu uu ka mid yahay waxana ay tani kor u kicinaysa xaaladda amniga ka jirta dalka Liibiya oo iyadu ah mid aan la isku halayn karin tan iyo xilligii hoggaanka laga tuuray hoggaamiyihii hore ee Liibiya Muammar al-Qaddafi sanadkii 2011. Intaas baa ugu dambeysay warkeygii habeenkan caawa waxaan u mahadnaqayaa farsamo yaqaaninta ee gala shaqaysay soo tabinta warkani warkan war la mid ah intaan ku kulmi doono habeen dambe waxaan ka tagaynaa nabadgelyo iyo nolol kulanti.